jirka uu horeynayso waxa weeye horta ma loo baxaa oo ma jirto hadda gondar waxa aan ku joognaa tir oo ku soo galay 82 qof aan lahayn oo aan ruur ku jirto asay yeeshay safaaradaha dadka kale ee xaadirkaas wax walba la garab taagnaa wax anaga wax nala garab taagan waxna caawinaya male mid waliba afcad buu noo sheegay uu yiri dadkii ugu dambeeyay dawladdu wax ka bixinaysay waa la qaaday waa la qaaday wax anaga wax nala garab taagan waxna caawinaya male waa tahay dhegaysayaal iyo daawadayaal dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadanka Suudaan wax ku baranaysay maalmihii la soo dhaafay dowladda Soomaaliya ay soo daabulaysay qaar ka mid ah ayaa ku xayiran wadanka Itoobiya halkaas oo ay xaalado kala duwan oo nololeed ay ku wajahayaan waxaan qadka telefoonka kula hadli doonaa qaar ka mid ah dhalinyarada ku xayiran Nuruddin Khaliif ayaa hadda qadka telefoonka ku jira Nuruddin ma maqashaa? Haa si fiican baan ku maqlaa waa tahay Nuruddin bal waxaad nooga warbixidaa hadda xagee ku sugan tihiin waqti xaadirkan waxaanu ku sugannahay cabdixaafid magaalada Gondar layda oo iyada laftarkeedaba maantadan ilaa xalay laftarkeeda dagaal nagu socdo wax naga warhaya cid naga warhaysana aanay jirin safaaradda aan wacnay marka hore waxaa la sameeyey gruub markaanu Suudaan kasoo baxaynay whatsappka ah oo dadka la leeyahay safaaradda wax kasta idin qabanaysa soo baxa waan gartay waxaanu nimi magaalo Qadaarif layda oo gobol Suudaan ka tirsan ah waxaa joogay qunsulbaar joogay safaaradda wararka siinayay go-aamada dadka wax kastoo laga bixiyey iyo wax la siiyey dadkaas iyo waxna lagu soo qaaday midna ma jirto 23 qof oo soomaali aanu nahay hadda hooyooyin leh aabayaale caruur leh arday leh dad dhalinyaro a leh waqti xaadirkana waxaanu ku sugannahay magaalada Gondar safaaradda waxaanu aragnay hal nin oo keliya taxadka matama laydhaa jooga jawaab cad buu na siiyey wuxuu yihi dowladda soomaaliya dadkii ugu dambeysay wax ka bixinaysay kuwii shalay la qaaday bay ahaayeen idinku istabara san cishay nagu qaadatay inaanu lacag raadsano gaari kiraysano federaalka Itoobiyana soo qaaday waayo waddada xadka marka laga soo tallaabo ilaa Gondar laga soo gaarayo malaha wax abniya waa tahay sababtoo ah military badan baana soo kaxeeyey 20 bas baanu ahayn oo isugu jira dad Suudaan Soomaali iyo ajaanib kale hase yeeshee safaaradaha dadka kale ee xaadirkaas wax walba lala garab taagnaa wax anaga wax nala garab taagan waxna caawinaya male caruur yaryar baa nala socotay hooyooyin baa nala socday waxaanu soo gaadhnay magaalo Gondar layda magaaladii Gondar la odhanaya Itoobiya awar rasaas baa ka socota meel aanu harsana iyo meel aanu maanta meel aanu ka garanaynaa midna ma jirto af aanu u garanaynaa ma jirto safaaradda waanu la hadalnay inama safaaradda naloo sheegay lambaradooda magaalada jooga aanu la hadalnay wax alyaale wax naloo qabanaya iyo cid noo timi iyo cid naga warhaysa midna ma laha 23 qof baana Gondar waa Itoobiya dabcan amxaarada dowlad deegaanka amxaarada waaye waa dowlad deegaanka amxaarada waa gobolka ugu dagaalka badan ee ay dhibka iyo rabshadu ka taagan tahay waqti xaadirka wadankiisu waa xiran yahay rasaas baa ka socota yaa isku haysto xabadu ay ku socotaa waxa xabada ridaya qoladii jabhada ahayd ee joogtay u dhalatay wadanka federaalkuna ilaa hadda wax gacana may qaadin oo dadka wax dagaala iyo wax rasaasa kuma ridin laakiin qolada kale waxay saaran yihiin guryaha naga soo jeeda waxay taagan yihiin wadooyinka laamiga dhagaxaan iyo waxa yaala waa la gooyey ilaa saakay socodka magaaladu uu xidhnaa waa tahay nima jirto waa tahay waxaad ii sheegtay in aad markii hore aad soo baxeydeen aad qunsulka Suudaan ee Soomaaliya oo idinku wargeliyey in la idin adeegayo ma la xiriirteen oo ma ka wardoonteen in wax walbana loo qabanayo in halkaana looga horeeyo inay safaaraddu meel kasta joogto hal nin oo dhalinyaro aanu aragnay halkii nin dhalinyarada ahaa wuxuu noogu jawaabay anigu keligii baan ahay waxaan idin turjumi karaa luuqadda iyo afka inaan gaariga idin soo kireeyo wax kale oo maanta aan idin qabnayna safaaraddu idin qabanaysaa midna qunsulkii ma la xiriirteen qunsulkii ma la xiriirteen gruubada wasaaradda la sameeyayna waxay lahayd safaaraddu qof kasta waa laga warhaynayaa caafimaadkiisa halka la geynayo sida uu yahay noloshiisa waa tahay qunsulkii ma la xiriirteen marka hore aad saarteen idin sheegay in si wacan la idinku adeegi doono oo ma u sheegteen caqabadaha haysta qunsulkii waanu la xiriirnay lambarrada la soo siiyay oo inamada Itoobiya u joogay laftarkooda safaaradda waanu la xiriirnay mid waliba afcad buu noo sheegay uu yiri dadkii ugu dambeeyay dowladdu wax ka bixinaysay waa la qaaday waa la qaaday waxaana naloo sheegay inay dadka qaar ay ribootadii ku xaniban yihiin xataa la'aan waa tahay hadda Gondar meeqa qofood ayaad ku joogtaan hadda Gondar waxa aan ku joognaa tir oo ku soo galay 82 qof baan lahayn
oo aan ruur ku jirto. Waxa aan la kulanay goobta baska markaan tagnay 9 qof oo family ah oo caruur wata oo iyaguna kala daadsan oo aanu iskarabsanay oo imikada lafta kooda aan weydiinay iyaga lafta kooda aan wadanka wax aqoon u lahayn. Ma idin la socdaan dad kale oo ajaanib ah oo aan Soomaali ahayn oo ayaguna dhibaatadan wajahay, mise Soomaali oo keliya ay dhibta haysataa? Wallaahi safaaradaha dadka kale aad baa loo caawinayaa. Safaaradaha dadka kale jalada ugu imanayaan meelay geeyeen way ka warhayaan. Heer annaga waxaa nalala gaaray inay xabashadu nabaarato. Wax alle yaale waxaan maanta sidanaa ma jirto. Shirinka ugu dambeeyaanu sidanay waa nalaga qaaday. Yaa idinka qaadanaya? Wallaahi dadka meel walba xabashiga ku qaaday ama meel ku geynaya lacag buu kaa qaaday. Ugartaan afkii garan ahayn cid wax noo turjunta, cidna garab socota. Dadkii kale ajaanibka ahaa safaaradahoodii waa meesha u jooga hoteel la geeyey ka warhaya. Xata alaan intayada qof dhowr iyo 30 qof maanta cid naga warhaysa ma jirto. Waanan la wada hadalnay kulli. Qof kasta oo safaaradda nambarkiisa nala soo siiyey waanu wacnay. Qof waliba wuxuu leeyahay safaaradda weyn, wax alle yaale waxay qabanayso, dadkii ay wax u qabanaysay way qaaday, waana dhammaatay. Wax kale oo la qabanayaana ma jirto. Shan cisho waxaanu ku xadminina xadka. Walaa soo dhow, magacaaga ku bilaaw, xaalada idin haysato naga warbixi. Walaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan aanu qoysaskan ka mid ahay ardayda ma ahayn. Magacaygu waa Axmed Nuur. Sida aad u salaam dhammaantiin, niyo meesha aad baa u dhibaataysannahay, meesha ka soo xarray iyo meesha hadda joogno. Kulley waxay isdhaawaan mar aho. Dhibka ugu horreeya la haysta waxa weye, horta meel loo baxa caawa ma jirto ilaa iyo saaka. Waa tahay meel basasa aan tagnay, meesha basaska lacag baan soo bixinay, aan soo bixinay ilaa hadda xiriir xitaa kama hayno. Warqad ma nala soo siiyey, baska ayuu soo wacayo ma nadeeyay. Baska hadduu soo wacay xitaa meel loo soo mara male qoladii qola la leeyahay waa jabhad baa wadankiiba magaaladiiba wada kasoo taagan. Hadda waxbad rais safaaradda Ethiopia ee Soomaaliya wax waraa ma idinka haysaa? Xiriir mala sameydeen safaaradda Ethiopia ee Soomaaliya? Yar ay u soo dirtay xadka yaaba baabuurka annaga ma soo saaray oo yiri noolka qof kasta iska bixiyo, baskaas aanu idinku caawin karaa inaa idiin soo qabto noolka iska bixisaan. Axmed Nuur, hadda meeshaad ku xayiran tihiin caruurta iyo dumarka iyo dhalinyarada, bal xaaladoodu waa sidee? Maxaase idiin muuqda hadda oo aad isleedihiin dowladda Soomaaliya waxay ka qaban kartaa? Wallaahi dowladda Soomaaliya waliba sida safaaradda u joogta wadanka Ethiopia, hadday damacdeen wax u qabato dadka shacabka, way noo qaban kartaa dabcan. Kolay luuqad naga caawiso, kolay anagii dad luuqad garanaya ma nihin, dad wadanka af garanaya ma nihin, dad dhulka yaqaana ma nihin. Kolayna tilmaanto iyana wax kale noo qabna, kolayna tilmaanto bas intay noo qabatana tiraa sidii shalayda noo soo tiri basa iska bixiya, kolayna tilmaanto dee wax way noo qaban kartaa. Laakiin waxaanu u aragnaa inay safaaraddu shaqadeedii ka seexatay. Waan gartay caruurta idinla socota waa imisa caruurtu? Waa ilaa 8 ilmood wey. Waa dadka jilacsan, dumarka iyo waayeelka ahna waa 7 oo dadka qaarkood neef qabaan, dadka qaarkood macaan qabaan, cudurka sokorta qabaan, xanuunsanayaan oo tacdaan yihiin. Waxaa meel aanu xitaa farmasi aanu xabadkiina oga soo dadnaa aanu furreyn. Waata hadda goobta aad ku sugan tihiin waa goob noocee? Ma hotel aad degan tihiin, ma guri aad degan tihiin, ma jid aad dhex taalaan? Bal sawir naga sii. Waxaan deganahay hotel magaalada ku dhex yaalla. Laba hotel baan kala deganahay saaga. Labadii hotel hadda xaaliyan ku raad albaabadoodu ugu xidhan yihiin. Waan gartay. Wixii shilinka ee la soo galayna kulli way hadda waa sii gabaabsi. Dadka qaarkood waxba hadda gacanta kuma hayaan caawa. Waxa la isweydiinayay wariyaha waxayo naga sii bixinaya lacagtaas hoteelka caawa. Maxay tahay farrintaa u dareysan dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya farrintaa u dareena waxay tahay maadaamaan dad Soomaaliyeed nahay oo dowladdii dowladda eedii tahay in dowladdii gurmad degdeg ay noo soo fidiso oo inaga soo gaadha meeshaas. Dagaalka labaad ee noofka ahayn waa nuu soo galnay. Bal waxaad nooga warbixdaa xaaladii Suudaan idin ku soo haysatay ee aad ka soo carartaan jawigu soo ahay? Mase jiraan dad Soomaaliyeed oo weli meesha ku xayiran oo aan helin cid u gargaartay? Haa, way jiraan oo magaalada Gadaaraf la yiraahdo. Hadda salaada makhrib markaan tukanaynay dhalinyar baa naga soo wacaysay. 48 qof baa naga yiri, baa naga soo wacaysay oo xayiran, nooli la-aan oo xayiran, waxay kusoo baxaan baabuur kusoo raacaan anaysan oo lamradooda hadda aanu dii soo diri karno oo la xiriiri karta adiga laftigiin. Waa tahay aad u mahadsan tahay. Soo dhow walaal, magacaaga noo sheeg.
xaaladda idin haysto naga waran. Waxaan ku salaamayaa adiga iyo saaxiibada TV-ga. Waxaan nahay Soomaali badan, odayga 28 qof oo waliba dad waayeel oo badan. Meesha matamaan ka soo gudbay waxaan leeyahay meesha leedahay Gondar. Gondar ama Gondar ka jirta banaanka soo saaxnay habeen 3 saacadood la soo socdaa, laakiin shantii galabnimo waxa la sii banaanka magaalada soo awmid ama waa nabadgelyo nabadgelyo darro. Soo galay aan arbikooyin karaysanay magaalada xariirada ku bando shanta galabnimo waa la xirayaa. Habeenka waa hooyanay shalay waxaanu soo goosanay tigadhadii maanta baxaanu ismaaciil ma bixi karoonay berri u malayn maayo inaanu baxayno magaalada dagaal baa ka socda qolada jimcada ahayd baa timi booliska iyo militarigana way ka baxsayeen markay magaalada soo galaan kuna ka baxaya arbikooyinka aanu beer ka dhigaynaa galabta mar dhumitay xabada joogsatay dhacaysay oo meesha gudaheeda odayaal way manala socdaa duur way manala socdaa dad badanoo xanuunsan iyo sankor qabaa noo socdaa xaaladeedu waa nooca wada ma garata